oo siyaasigii xumaa siyaasigii dalleyda ahaa uu muddo dheer u sheegayay dadka soomaaliyeed inay jabeen, in beesha caalamka lagu tiirsanaado, in macaawino la raadiyo, in cid kaloo shisheeye ah la'aanteed soomaaliya la dhisi karin, waxaas muddo dheer yaa la faafinaya. Waxaan rabnaa waxaas wax jira maaha, waxay ahayd nin dalleey ah oo ku oorkacsanaya maslaxadiisa shakhsiga ah, maxaa yeelay isagiibaa wuxuu yahay jaajuus, wuxuu rabaa dadka un inuu jaajuus ka wadhiga. Marka inaan soo celinaa nidhaahno ninkaas wuu khaldanaa, si xun wax u raadi. Marka waa inay timaada balansigii, marka inaan helno dadkii fiicnaa inay sistamka soo galaan si ay u balans gareeyaan dadkii muddada dheer sistamka ku jiray oo sida khaldan u fakeraya. Dadka sida khaldan u fakeraya iyaga naftooda inaan u sheegno, aan nidhaahno ka toobad keena, wixii hore way xumaayeen. 18 sanaan waxaan ku jirnay dowlad ku meel gaaray, dowlad rasmi ah, ilaa hadda waa istaagi la'aanahay. Maxaa yeelay wixii aad ka shaqaynaysayn ma shaqaynin. Saas darteed waa inaan jidkii bedelno. Jidkaas jid xun buu ahaa, waa ku istaagi weynay. Sharafkeenni iyo karaamadeenni waa ku soo noqon waayey. Dhaqaalaheennii iyo ciidamadeenni iyo shaqaalihii dowladda, macnaha meeshii laga rabay waa joogi waayey. Marka hadda walaalow, intaasaan ku dhowa soconnay, bal markaan nasii oo meel fariiso oo indhahaaga wax ka arag, indhahaaga wax ka fiirso, oo intaas waa lagu daba socday, bal markaan daba soco dadka adiga. Macnaheedu waxay tahay marka waa inay timaado dadkii fekerkaas lahaa inay sistamka soo galaan. Waana ka shaqaynaynaa inay soo galaan sistamka dadkaas noocaas, haduu ilaah yidhaahdo. Dadkaas wanaagsan markay yimaadaan oo maxaan idhaahdaa ammaanada ummadda wixii laga aruuriyo uu ilaalinayo, oo cadaalad ka shaqaynaya, oo eexda iyo qaraabakiilka iyo qabyaaladda ka fogaanaya, oo shisheeye aan dabadhirf u ahayn, oo si ixtiraam iyo wada shaqayn leh maxaan ku dhahaa ula macaamilaya shisheeya, oo uusan hoos u fiirinay dowladdii, oo uusan hoos mas-uuliyiinta u fiirinay, oo aan ugu wada hadleyno sidii dad equal ah. Maxaa yeelay ninkaan shisheeyaha ah wuxuu ka shaqeeyaa maslaxad dowladdiisa iyo maslaxad kaluu ka shaqeeyaa. Waxaan rabaa marka tiisa inaanan lagala shaqeyn marka, oo la yidhaahdo annaga maslaxaddeenna waa taas, xaggee dhexe aan isugu imaan karnaa marka. Si loo kala faa'iidaysto, dowladnimadu ma aha, saldanadu ma aha, xilku ma aha in lisdhiibo ma aha. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya waa dhaqaaqday, dalkiina horuu socdaa, idinkana